subscribe alaa digaad baad u salaamantihiin horo wadi aragteen baflayaayo idinkuma cusbin waa dejiye oo mar labaad soo laabatay asxaabteyda saan horo idinku sheegay maxay jiraan idinku soo dhaweynaya mar kasta inaad like share iyo subscribe intabaad kumanaan noo reebtaan maalin habeenkii hore waxaan ka hadlay jacaylka iyo inuu wax jira yahay laakiinse maanta waan sii gudagalayaa caawa iga raallahaada jacaylka horta sidiisaba waa dareen oo hore waan idinku sheegay dareenkaasoo ah wax deeq qalbiga ka dhasha oon ciyaar ciyaarahayn sidii aan idinku sheegay sifooyinka lagu garto jacaylka waxaa ka mid a hurdala-aan soo jeed badan saamalayn intaba uu leeyahay iyo maxay toolay fikir murugo adigiyoo ka fikiraya qofkii aada jeclayd laakiinse aanu isagu ku ogeynde waayo adigu kugu kooban yahay jacaylku laakiinse waxaan idin leeyahay qof kasta oo jacaylaya waxaan kula talinayaa inuu jacaylkiisa sheegto waa wixii la qarsadaaba way ku qarsadaan aada baad u mahadsantihiin kiliibka idinkuma dheeraynayo waxyaaba badanna waan idiin soo wadnaa saasiin iska ognay yurasho like subscribe subscribe share intaba dadeeda ka joogtaan aada baan idiin salaamayaa kusoo dhawaada jananka yurasho loona saara like share iyo subscribe meel kasta oo dunida dacadadeeda ka joogtaan macaawa waxa barnaamijka aan kusoo marti qaada ama kiliibkaygan yara kooban basra oon ka weydiin doono su-aala jacaylka ku saabsan basra hay soo dhawo undhow ay walaalo maasan tahay magacaygu basra ku magac dheer jooko basra aada baan kuusoo dhaweynaya si kaliya laaba basra su-aal baan ku weydiin doonaa anoo sii dheereeya hadalka jacayl ma ku helay waa jacayl qasab soo tijaabiyey waay jacaylka maxaad ka aaminsan tahay jacaylka horta wax jira waan loo kala sabaday dabcan qofna dee uu jacaylkiisa uu helaayo uu ku guuleystaa qofna koley uu waayaa markaanu wax ku jira dadka jacaylka waayay ku guuldaraystay haye maxaad ka aaminsan tahay jacaylka wax ka aaminsanay wallaahi wax ka mida nolosha runtii loona baxay qof walba inuu jacayl samaysto oke basra aada bay u mahadsan tahay waana inoo sheegtay in jacaylku wax mar labaad iyo mar saddexaad waa dejiya iyo sheekooyinkii jacaylka ay taxanaha googooska ah waxaa marti markana igu ah asma oon weydiin doono fikirka ay ka aaminsan tahay jacaylka ayo asma jacaylka maxaad ka aaminsan tahay jacaylkan waxaan ka aaminsanay jacaylkaoke waayo jacaylka soo ku jira ay dad badan oo kuu ogeystaynaa ay dunida daaa taasna waa kiliibkeedii labaad oo ahayd asma anigoo basra ah kusoo dhawaaday yurashow macaa waxaa la joogtaa ayaan faysal oo ku magac dheer ayaan obama wariyadii caanka ahayd ayaana waxaan kuu geyna caawa waxyaaba ku saabsan jacaylka markaa jacaylka ma aaminsan tahay ma jiro runtii jacaylka waa wax jira waana dareen aada u macaan haystana dee wax adduunka ka dhiman ma jiro laakiin waxa in badan baahi qaba waa qofka aan haysan jacaylku waa kii lanagu dhalay waa kii waalidiinteen ay isku jeclaadeen waa kan inagu ku jecelnahay dadka waa kaynu wax ku jeclaan doono iminkan aynu ku jecelnahay jacaylku waa dareen qariiba runtii qofka haystaana wuxuu dareemaa shucuur qir macquula de markaa wasra waxaa iminkan leedahay jacayl waan haystaa iyo jacaylku jacayl wuu jiraa gama maarmay noloshii baa jacayl noloshu ma qurux badnaa ta hadduuna jacaylsideeda kaa saaca caanka ku tihiin gobolka gobolka jacayl gobolka cilmi boodari oo warno kale jacayl buu dhigtay oo dee la garanayo caanaba markaa bal ka waran jacaylka ka dooran lahaa ala lacagta maanu ma doortay jacaylkaan dooran laha jacaylka lama helay markii lacagta oo leelaba la waaya laakiin qofku jecesaas ku yeeshaa way adag tahay jacaylkii markaa barbaryaa gobolka jacaylka kasan ku salaamayna caawa barna waxa lee isoo salaamintii dhargeysana kasoo salaamaya